بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما توحى قادنا إن شاء الله تعالى عشر كسر سن الري الري مركا كهل لينه الريغو وحا ولمي وحا كنت سألان كرينا هدي أن دوني نوينا وحنا يسنا صدنا الرضي وحال فصل فدية وحنو بحان نمر كان صدن كان عردين ان كان درجين فودي مدول بدرجين سي كار كان يقول ديغان يتدوي مادو حتي انسنا نار دي والبس دي ان عادي قاعد بس مية وفاري بلو بس مية وحواسه واحد بدل وايسه وحلا قاعد بحكي كريم حسودا نضيف الله سبحانه حسودا باريبل ولا لي هاي سنين وان سنين تو سنين تري سيد نوت بلوز ما يكرس لكن ما كسان سو كلا تهايو وتدير وعد وخلف سنوات بدن مد لبات باريبل كو فاليو كان فاليبل كان يعني فاليو هو حكوا سيف كريسان يا مرور بوكسون هو حكوا سيف كريسان يا وا رابو حكوا سيف كريسان يا بركا بعوليس بدل بوكو كيني الرام كي هدو بركو كمبيوتر كو شغيني هذا بس يتا لو حل يا مش كده حل لو حلو يو حل سميي وحل سميي الريغا الري مقال كيسوس القرية وحنقولنا أنتم فاريبل ما سمينا تي أوكله وحنو بحيننا وحن سمينا مكان إيكوال ما سينينا الري الري قصة سوكر النقرية مقال كيسو أما سنتي كيس كيسو قد هنكو قرينا حد ما فاريبل كنتونينا ساسو كلا يو نقرأ يا كي أرجان سميني حديها دبا نباها نمر كاينا طابعنا ميت كميدا حدا نباها نينا طابعنا ميت كميدا إن فاليو غاما كي هكي نوجيرا ريغ هكي نوجيرا وحانو سميني نا إيكو نقرأنا إيكو variable كي تي قوس كاسا نفرينا قوس مقال كي سيئي كاسو كلا يعين marka waxaan gelinaynaa numberkan doonino halkeena ku sameyno value ga numberkiisa gelinno marka tirada uu soo saarayo van marka tirada aan midan doonin number aan soo saarno kamid ah value ga aan arriga ku jira halkaas wuxuu ka bilaabmayaa 0 tirada 0 buu ka bilaabmayaa waa kana waa 1 kana waa 2 kana waa 3 marka haddana u baahan inaan daabacno marka hadaan u baahanay inaan daabacno maxamed oo kale waxa ku qorayna halka t murabbaas 1 oo halka 0 nambarkiisu weeyaan waxaan tagaynaa browser key mana fiiso kana soo saari maxamed ina soo saari hadaan u baahanay inaan daabacno nur waxa ku qorayna halka 1 ka ah tiro waxa ku qorayna marka value gano baahanayna daawano qaabkaas oo kale ayaan ugu soo saarayna haddana baahanayna ogaano tirada elements ka ama magacyada lagu jira ama magacyada lagu jira arrayga waxaanu sameynaynaa qoreynaa echo count array magaciisu wuxuu ahaa
variable t. Count waxa uu loo isticmaalayaa tirinta elementska ku jira arrayga dhexdiisa. Halkan iminka waxaa nagu jira waa mid, laba, saddex, afar. Afar buu inoo soo qoraya jawaabtiisa marka inoo soo siinaya. Oo sodigi nagu yidhi marka hore sodigi lahaa waxa weeyaan hagaa tirada waxa ka bilaabmaysaa zero bay ka bilaabmaysaa. Data marka lasoo kala saarayo datada midmida loo baahan yahay lasoo saaro tirsigeeda wuxuu ka bilaabmaya zero. Laakiin marka iyada laftigeeda la tirixanayo imise element baa ku jira waa afar bay noqonayaan. Odhamayna imika wax weeyaan magaca tusaano kale imika xagga magacyadeeda inagu jira waa afar magac weeyaan. Afarti magac baa marka inoo soo saaraya count. Haddii aan u baahno oga inaan ogaano qaabka u ekaanayso qaabka arrayga u egyahay waxaan isticmaalaynaa ico bre elementka bre haddaan in elementka bre ku yar noqono ico makan waxid bre qaabkaasaa loo furayaa qaabkaana waa loo xidhaa waana wuxuu ka mid yahay tagagay html-ka xaggana div baan furaynaa sano ogaadna marka div waxay qabanayso. Haga waxaan ku qornay welcome to our school. Marka dhif isticmaalayno aan qaabkaasoo kale u sameyno iyo qaabkaasoo kale aan dhex dhigno qoraalkeena dhif dhexdeed iyo marka br e qor dhex garno wana u fiirso waxa isbedelkan kaga soo baxay. Dhifku waxaad arkaysaan oo ka dhigay dhammaantood hal lain buu ka dhigay. Dhif wixii qoraalka ku dhex jiray wuxuu ka dhigay hal lain buu ka dhigay. Xagga br e uu sameeyey sidii aan u kala qornay laymankii aan kula hoosaysanay u kala hoosaysanaya. Haddana xitaa midkood qaarkood durkino kaasoo kale waya durkirinaa kan kale inoo keen halkaasaa sidoo kale inuu durkiyey. Marka wuxuu sameynayaa bre qoraalka sidiisa ayuu nagu soo taabaxayaa si aan u qornay aan browser ugu qornay editorka ayuu nagu taabaxayaa. Marka bre baa la isticmaalaynaa si aan u taabacno qaabka u ekaanayso arrageenu kaga waxaan leenahay eco bre xagga markaan ku qorinaa arrigeyni arrig markaan taabacayno ico isticmaalmayno printna isticmaalmayno so waxaan isticmaalaynaa print underscore r print underscore r markaan sameyno qowskiga furno halkaa dhexda ku qorinaa arrayga magaciisa arrayga magaciisa wuxuu ahaa t variable t. Marka soo refresh gareyno waxaad arkaysaa inuu nagu soo sameeyey qaabkaas oo kale. Axmed, Maxamed, Waliid iyo Nuur halka waxaad arkaysaa inuu noo siiyey tirsi noo siiyey tirsiga ayuu noo siiyey inuma kale nagu maran siin laakiin isagoo otomaatig u siinayaa madam wariyey. Qaab dhismeedka saxda ee arrayga waa saas weyaan. Qaab dhismeedka arrayga saxda waa qaabka qaybtan 0 iyo 1 iyo 2 iyo 3 waxaa la dhahdaa k baa la dhahdaa. Qaybtan shisheeye bidix xigta k baa la dhahdaa. Qaybtan kale magaceedana waxaa la odhanayaa magaceeda value waa k value k value k value k value. Marka otomaatig ahaan haddii inagu aan sii weyno marka hore isagaa markaa dambe siinaya. Haddii aan ku noqono arrayganii qaabkan u sameynay waxaad arkaysaa automatic inaan qornay magacyadu keliya aan qornay magacyo keliya aan qornay laakiin datadii isagu inoo siiyey saan caadiga datada u siino waxaan tegaynaa halkan qorinaa 1
هاكو حان تقينا 2 علامة دا equal greater than 3 عفوا هاكا هو 0 هاكا هو 0 هاكا سنوا 1 هاكا سنوا 2 equal greater than هاكا نوا 3 equal greater than هاديم كان سو ريفرش كرينو وهالكي سينا نوح بيسك بدينا سيو هراو كالتاين سو توام حي إنك عدات دي سي سيني فاري بالكي إنك سي سيني كي جي سي وحلي عريق كي جي سي نك سي بحني مركو ساسو كلاي هاي مي عيسو حنا قنايا اندكس داري اندكس magaca soo kale wax noqonay markaas soo kale wax noqonay index array qaabka markuu sameeyay array markuu sameeyay wax noqonay index array hadii loo baahna ka warran inaan ka dhigno array nambarada hadan u baahna inaan ka dhigno magacyo ka warran hadiim ka soo samay soo refresh kare number ka soo kare waxa ka seenu bedelayo nambaradu bedelay wax ka dhigaya jaama ahmed nasir muhammad saa soo kale yusmaniya wana fiir samar walba number iska wuxuu gelinaya reg waxa la yahay key wuxuu gelinaya bracket ka soo dhex gelinaya hadii aanu baahanina tabana muhammad waxaanu sameynayna seenu kan qorayna aanu baahanina tabana muhammad halka halkii hore uu ahaa equal t t number 3 xaq u ahaa waxaan qornay imika nasir ina soo refresh garee wakam xamil markii noo taabay marka qaabka loo sameynayo mar walba wuu isbedelayaa hadii uu number yahay number haduu yahay keygeeno number kan toos u qoreyna haduu yahay هادو مركا يهيين كي هادو يهي سترينغنا وحن قرينا سترينغ دونينا نمر كيسا دونينا قول ما قرال كيسا كيغا ايان قرينا ساكا سوكال ساسي كفايدتو عنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته